niyo may awar maash walaq taman hay gudi. Kalin day di magayat baykul. Ha. Niyo mahuso diwe dawa gurur class express. Saare gudu jiyan lakin mahala samayni da buhso qaada malaya. Ti kalan rice man liji dar. Ti oo inta dumta beri balaha man sabubu laga soo qabani. Way dhimata. Wallahi de. Ha, ana gada dhaanti waxa maxaa maxaa hay meesu. Ha, qalaliy qabta miya? Haye. Maawa niilo soo dhiibi alaabtaase. Maxaa kala u baahnaa dadan badana? Aha. Hada qaad ka dhamaanayna niyo. Qaaday maalan dhan ku soo dhiibi xoolaar ay ka dhamaanahaya. Maseelooda qaad ka seenaas baad. Aha. Dibaashida. Way salaa qasa. Ay, aan ku soo aasig bal. Haye. Fiiri. Ay, ay, isoo dir sabri qaalintay bay. Maxaad markaa telefoon aan ku hadlay isku walaaqda hor dad. Inaa furtaa rabaa maanta. Yaa. Inaa furtaa rabaa. Inaa ku furaa rab. Ha. Maxaa? Maxaa? Waa soo gal. Waa go'aansadaa miya? Waa soo gal warqadiina is saarbaa. Waa arkay waxa inaa soo riixaa sabri aan cuntadana la ku walaaqata. Xale maxaan ku arkay adoo shah tarmuush lu ku riixi. Arintaas waa soo wadi laakiin ana ka aqal badnay haweenka is guursana xanshada aan qoro waxa u qoray magasi ma assalaamu alaykum xanshada wataas bax guriye ka bax maxaa xanshadan degdeg ah gurunkay goor iga bax iga bax dan ku tubeesi baayba way feer ha waxba ma dhicane dumaashe iskala ma niiqinaysaa moog ee qaalin si raad soo dirtay raad bal sawirka soo qaad maxaa ha camera ma rabto miya ha ay bas idoo arkaynin aha ala wara qaalin maxaa sawirka soo qaadeen dad aan geesgeesi u sawirayna ee wadke macana aan brufen ahad inaa macana ah laakiin sawiraan من قال لك محاورة قال أنت باجي أو ور إلى ما معبر شو قال نتا أو عبد الله مع ما نقول إيه قال أنت إذا باجي معاه ورا مكود عارك أي سبرانه niyo waxa iska dhaafay ara qaalintaas looda safiyaan ku dhex darsaday oo dhari aan ku dhex qariye eh maxaa ilaaliya loodeed magaciisi maxaa laha abdi faarax buluqa walaalkiis ii sheeg warkii oo bari intuu oo aras isbitaalka xaday lagu qaban jiray ha hada qaalintaas loodaas ma dhamaanayso oo loodaas aan ku dhex qariyaane aha mara tiktok nima dosu ka dhiga wax ismaaciil mar waxa soo yaalo in salaamu alaykum alaykum salaam alaykum waraana ku dhigiray adiga haa ee inta fariiso bal aanu warantay fariiso bal waxaan kula hadalnaa rabna eh fariiso maajir fariiso waa qaraabada in maxaa fariiso ma jirna aw reerki ku degna maxaa samays is warso is warso reer warreer kumaana warsanne mana wadqab asala maxaa guriga maxaa kugu soo cilaade anoo is dagaalayna wadna afka ku taaginay joogba maxaa markaa wada siin anaga soo fiin anaga soo moodno mana arag gacan qaadno ku ceyoweyna ma magacan qaada suq baladaas ma nagu naqleen muslimiint markay leen galaan dad qaar leen gaan ku arkin hay hadal bal ani hadal iima yaalo ma gashaade meeshaas hadal waxna waraaniga oo maana baray uu ku dhalilay ina abo ha nadegeeso suk suk hadan ku soconay kuwin kuwin anab kuwin anab anab naad fiirsan rab hay hay ila hadla ila hadla ila hadla live aan gal raba live inta galin anaga ku war fadhina ma qumane nadegeeso bal aan hadii daris aanane kanna wa garan kolbeete sax tuugna
gabadhana u soconna aha ina iska cafiso wixii dhaxmar anan ka seeno ya horta calaane golba waxay sameeyay idna ka seen anaga laakin cafi ciddaata dhaqato ha joogto adna cidda dhaqo may go'aanka ku soo laabaneysay go'aanka ku soo laabaneysay ha ku fududaan ina horta kaftan iyo mucheezo hala kala saaro hadii gabadh imaani dhaxmare nin weyn oo oday baa ahayd nin gabadh lagu aaminay ahayd nin cidla baa ahayd gabadh inta soo fasaxday iyo ordi halka qabteen soo gashay aw amaanada gacanta kugu jirta maxaa ku soo sameys gabadh hala ni sheegay hadda ana noolaha lana soo fiiray sii jeedina hala ni sheegani ani gabadh in iyo madowaa niga soo waday oo ninkan weey haa gabadh in iyo madowaa ni qaraabada waa laga xishoo hada laga dhigaysta may madoweyd hada laga dhigaysta may madoweyd ana telefoonka aan ku jeesan galbo madow mu toogan cid ana umid hay soo maqlaysid haa iska hadlaa kana waxa taa waa madaw daayay digacdan isna ku maan saanaan ka dhige maad ma wajigu dhaq waan arkay waan arkay soo ma arkaysiin haa waan arkayna inuu qarash wax walba ka baxaydan nin saas ma laga rago qarash aan galiye hay nin saas mid jirta maxaa way way fududaate ayda haa hay furtaan kana dumarku waa lagu aqaanu iska fududaadaan badana adoo saawog maxaa u soo fiijini maxaa u soo fiijiye ani waxa ciyaar ciyaari ma galiye ifuraad hadda waan fasaxay taasna ka soo laabasho malaha ma jirine markaa ma caasayto dhimaa la rajacto iska dhe gacanta ku jirtay waa lagu aaminay waan ku furay wax la dhigay waliga inta ku aragtay nin weyn baatay soo inaan samartay meesha ku jirto walaal hal shuruudaan waa hal shuruudaan waa maxay shuruudaan waa tani shuruud maxaa tabliiq ma bir ma hadii ma dhageysanaysan mise ma dhageysino ay hadal balagay waa walaashada guur daayna walaashay in guriga jootaara laakin ninka soo naga dagnaa adna cidaanu dagnaa marab ninka nigaa musi ma taqay qaban markaan hadalkiis maqlo may hadii hadu isla ila tamaash iska daaran eega ka saar gabadhan lacagaan kala baxay ane wuxuu isag isiyay ma aha ruux bilaadana laga inta guur dooran ninka wuxuu ku hadlay fir aan nimu ana ala kulli haaj dhibeysta bilaabi aamus ugin anagu mana qabaysto dhibkiis waan ka saar dagayso gabar ana hadalka ma siir rabi aan darada caar dhaamirisate hayaan ku keenay aamus xarigna go'aanka aan gaare go'aan maaba gaarto ka soo noqo igil anaga ku warba fadhinaa gabadha cideeda hal bay ku soo noqoni maxay taa waxan aan ku qamam hasha sidii hadii oo ee oono ku faraxsaneen iska takirtiin ka hadal haday meer cafini way soo laabani kiraam meer gila cafiyo baloodni ame hani sheegay hadii lu cafina dun baale dux baan dhaqay waraa marka meer lu cafina iska leeli ma mash malu ku tooyaa meer kum kale runa laga hadlaa wax kumana laga hadlaa anima kaas meer ha cafiso saddex qaalin ay rabtay saddex qaalin way iga dhinteen baad abaara ka jira masalane ogoro waxba ma qabine suk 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 igin labado keen xabado aan cafin karnaa haday saas aheen xarad gurigey waa guri aan u dayno ku dhinte way ku cafin gabadh meer ana la hadlaa walaalkayda ogala gurigey ha joogtini saas miya iyo saxan madama yeyna soo gal aanu soo sidayn waxaan meel aan gureeyo inama la qowi kala cid tuuran kaneyad maalin kasta aanu ila saacday ciriirnay dhig kala dhimaa aad meher ma lihaasto aadada joogto meher ma lihaasto aad meher ma lihaasto waa walaal geed tan la qowi haye ha qoy mar dambe ay soo sheegan haday soo sheegatan marka aadana meher baa meher li ma haasto soo saaru soo duruq waxaan waa shaahid moqto waa dhiman kara lacal leh meer li ma haasto meer waan u dayna uu calaala gal ada cafisay ma qabo xoolay saan iska wataas meher waa li cafiye walaalayaalo videogan ya maxaan qof waa inaa guuru u dirsada guuru inaan u diraa sufu ugu haayo guuru videogan meel walba la soo gelinay guuru meesho jooga maga saa bari aan hay had baa isku sheegay labadiin iga taga kaal in soo maraa fasku durna bas igan way joog tooma haa gabadha naga dhaqo ma maamad islaantee guuru kaan yeelay nomo haa waa heshiinay waa heshiinay waa heshiinay kaal soo fadhiiso wal in soo fadhiiso wal hadduu qadan ga maana aan gulay ana akii walaalkaa qowsinay inii soo dhameeyay waxa soo dhameeyays kan garka qabana akii oo dalalay soo dalalay ala soo qoxoola maxaan ku arkaa eh walaalkii maxaa u cinay ma hada walaalkaa qowsinay dalalalka soo qoxoola laga waynin soo kama reynin warqada diyaar ma ka yado ma yaaba daawana xeen ana miya waxa ciyaar ay gaad prank san gudde laakin meher gu cafiseen ila rad intaan ka haysto eh ana dilida dowsa ha video ana dilidi baad may siin kan hadda aan wada intaan ka bixiro meel kale kuma leeyahay rabi waana dirsa meel gaarsid saan ku dhe kaacmal guriga soo haada jibal jacmiit roorta ma yaade ba saas baad aad ma ku fahmi lahayba kuwin canab imisoo la xadada ku jirta